كلهم وعنا ونعكسن داود يلا كنا ورا استيفي حرمت يسدحي مقالة مقدشة واحد كسر دواتن وركها بين استيفي أنا جو حلك سيالة ديارة غض بضاعة هاد كدا ودوتنا وحكم دع إذا مدى الدولة ده هو قالوا لجود ليا الشباب كفلي يدعان كتردا يا قبل كتب ضغوصة قيلوا يا صوحا هري يي كلن كيمان تحل بنا دولة الشعب كيكو يشان حرمت في الهرجيس مقالة مقدشة gudoomiyaha gobolka banaadir oo sukur lagu hadlay abn xumada ka jirta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ciidamada hor leh oo ku biiray dagaalka ka soconaya magaalada laascaanood ee gobolka sool mucaaradka Soomaaliland oo sheegay in budlaan ay ku soo duushay deegaanada maamulkaasi Soomaaliland qodobadaas iyo kuwa kale iyo hadba waxay nagu soo kordhayeen ku daawad doota warka habeen ee u diyaar garoba isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka been ugu door karoon haatan ku soo dhawaadaygo intaas ka faafasan aynu ku bilownay ciidamada dawladda oo howlgalo lagu diray xubno ka tirsan al-shabaab ka fuliyay deegaanka Tardo ee gobolka Jubada Hoose howlgalkani ayaa la sheegay in lagu dilay 12 xubnood ka tirsan al-shabaab sida faafaynta warkaana uu ku eegay wariyaha Cumar Taatiko ciidanka kumaandooska danab gaar ahaan ururka shanaad iyo ciidanka nabad sugidda dawlad goboleedka Jubaland ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Tardo iyo deegaanada ku xeeran wabiga Jiinkiisa ee gobolka Jubada Hoose waxa ay ku dileen xubno ka tirsan al-shabaab howlgalka ayaa lagu dilay 13 xubnood oo al-shabaab ah isla markaana uu ku jiro xubin sare oo lagu magacaabo Ruuriyow Maxamed Cumar oo magaciisa afgarashada uu yahay Axmed Sahal sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida uu xaqiijiyay taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee danab taliye Carab Deeg Axmed howlgallada ciidamada xoogga dalka ayaa xoogaystay tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ururka al-shabaab looga saaray waddanka gaar ahaan Koonfurta oo ay 15 sano maamulayeen Jubaland ayaa ka mid ah gobollada ay ururka al-shabaab ku xoogan yihiin madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in ururka al-shabaab ka xoreyn doonaan gobollada ay kaga sugan yihiin Jubaland hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli waddanka uu ka socdo kacdoon looga soo horjeedo ururka al-shabaab howlgalka ciidanka danab iyo ciidanka nabad sugidda dawlad goboleedka Jubaland ay ka sameeyeen deegaanka Tardo ee gobolka Jubada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka ay ka socdaan howlgal ka dhana ururka al-shabaab qeylo iyo sawaxan hareeyay kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho buuqan ayaa la sheegay inuu ka dhashay mooshin xildhibaanada haweenka ah ayuu gudbiyeen guddoonka golaha shacabka Faisal Cabdi Faarax ayaa eegaya qeylo iyo sawaxan ayaa mar qura isqabsaday bilowga kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanadu ay gudbiyeen mooshin kaas oo ku saabsanaa dhanka haweenka baarlamaanka ku jira oo doonayay inay hoggaan sameystaan buuq arrintaasi ka dhashay kadibna waxa ay xildhibaanadu sheegeen inay doonayaan in xuquuqdooda ay helaan si gaar ah haweenka xildhibaanada ah ee baarlamaanka ku jira ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in si degdeg ah u qabsadaan doorasho ku saabsan hoggaan ay yeelanayaan oo iyaga u gaara si ay xuquuqdooda u helaan kalfadhigii labaad baan ku jirnaa waxaan xaq u leenahay in gabdhaha loo dhiso kokiska waxaan ka ilduufeen gudoonku oo ay ka laalaabanayaan inay gabdhaha u dhisaan gudoonka marka waxaan leeyahay maanta oo halkan u soo istaagnay 18 qof baa mooshin aan ka qornay maadaama aan naloo dhisi waayay kokiskii waana kalfadhigii labaad waxaan xaq u leenahay in naloo dhiso gabdhaha kokiskooda cidna barya uguma jirno haddii ay wax kale ku jiraanna meeshu waa baarlamaanka Soomaaliya asalaamu calaykum dumarku xaq bay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin kuma lihiin masaajid aan ku tukanna goortana hadda maalin walba iskugu nimaanno kuma tukan karno sida rag oo kale jirku kuma tukan karno ma lihiin musquul barayfad ah dumarku xaq bay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin annaga sida rag oo kaleeto jidka ma dhigan karno sali waajibaada na saaran maalmaha qaar waxaa lagu gaaraa salaada duhur iyo salaada casar halkaana ku tukanaa derbiyada ka raadsanna xafiisada waxaan ka barinaa wiilasha dhalinyarada oo nidaam ahaan la sii meela ku tukano gudoonka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka codsanayna waddan islaam ahaan joognaa hana la siiyo brivacy hana la siiyo qol aan ku tukano hana la siiyo meel aan allah ku caabudo hana la siiyo jaarisa naloo siiyo ajendaara taas kuma jiro waa ka raali gelinayaa ee mataqaanaa gudoonka laakiin waa wax xaqa aan laga gambarinay ka mid tah iyo xaquuqda diinta islaamka
أي أبا على يكبر متق على الله ما قريه أجندنا لقوم صادره ما نكجرته وما سنتين وها أصلنا مر لبعض مر صدحات مر أفراد ما لنت سلاسة دا إنه صدافين إنه صدافين متق على إن كلف إن قلاش هذا كوكسك محاربة إن أقدره دارش هذا هو هالديري ما أهم قبر متعنا تليفكم مكان دمرنا وجرن كرنا وأمول كرنا هل قبر ده مكان ده ماك عزناكم مكان ماك جبرنا دارش شيءكم مكان وما حيرنا أنت وما نحيرنا إيشو وأنا أتصلنا مر لبعض مر صدح هذا مر أفراد وأنا ما أستين كنا على هذا عرض يجمع موقتا هاي راس يجح ناجي سوي عليك لو حكولي فهل النقاب بقولك وبقول أنا كل اللي جريني حتى هذا يجع عنك تجع عنك وما قال تاتا كابلا كلا ما أستين سيدوك كله جد جا أمن برلمان كأيكور بحيي شرقة لا دجالن كأرجع حصدة أو مانته يدود على كي شن حلبنا قلها شعبك شرعيا وحو لا معني هي أما كأقدوي هي شرعيا هبك عقاب الصوماليات جود أهان مركب فرنكي سجود لأجو لكن وحاتي لو حياله وكير قد يسي هي ما دابا شرعيا هبك عقاب الصوماليات وأها وحال السماء يكون يستغل بقول يلحدن يا الله بدي أدونكم يشوف لحدن يا الله بدي مري أنا هذا مري مايو مركا طبعا شرعي شرعي والبابا وحال السماء يا وقت قاسة وشوغال الغسل يا وحيالا وكريم قد سيوحا كم ده شرعي هفع قابسة مالي دحولي يا هي محكمة وحال لبدا محكمة محكمة إذا مدى يتلمذي أبوها لقية كان وحو خاص لي هي محكمة عيدا ما قلب كسدة يدم بيضا عرس بأرجع جحسدة لما رسينا يا وحنا خاص شو هذا كأرجع جحسدة وحو كذا قد يسي هي شرع قاسي وقت قل السمائي وقت أدونكو وحي أهدو أصعده إصعدون سيكي كيمي وضبك لك لقدان يلي كيمي oo xirriyad taxgiis la soo socdo oo softiga laga dhigay adduunka dhamaan marka xagga softiga u socday oo dagaalka laba adduunka laga soo baxay laakiin ilaa laga soo gaaray 2012 adduunku wuxuu u socday dhinaca amniyadka oo argagixisadii ba wadanka adduunka dhibaato badan u geystay sharcigan ayaa xilbanaanada qaar waxa ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyay qaar ka mid ah qodobadiisa sharcigaaru aslan ba wuxuu ka hor imaanayaa shariicada islaamka wuxuu ka hor imaanayaa sharciyada caalamka oo dhan wuxuu ka hor imaanayaa heerka ciqaabta Soomaaliya 62 wuxuu ka hor imaanayaa 64 human rights xuquuqul insaanka horti waxaan maanta nasiib darro ah in leena yiraahdo wixii hor fadhiya ama dhageysanaya wixii xilibanada looga qararay in inaga maanta ay u dhageysano leena hor yimaada horti waa nasiib darro aad iyo aad u weyn waxaan qabaa oo ay tahay sharcigaanu inuu yahay sharci gabigii suba ku socda caga jugleyd iyo cabsi gelin iyo dhaar iyo wax aynaanba shaqo kulan sharcigeena shuruucda dalkeena aan shaqo ku lahayn qodobka 32aad hanti la wareegista marka uu ka hadlay waxaa la leeyahay waxa koox iyo qof kooxda hantida loo ururiyay ama ay maamulaan halala wareego anigu ma diidani laakiin qofka waxaa la leeyahay waxaa la wareegayaa hantida oo maamulo ama loo haayo hadii uu maamulo hantidaas waxaa dhici karta muxuu la dadamayaa inuu san lahayn asagu hanti uu san lahayn uu maamulaayo kaliya qofkii maskiinka ahaana uu sanba ogeyn ninkan inuu argagixisan yahay hada xaq islaameed la la wareegay saxna ma aha sidoo kale qofkan midalan ba waxaa dhici karta wa asbaxa irhaaban بعد أن كان قد ملك الماء يعني هانتيو هيستي كتبوا أرجع حسن نقطة تصالة هان هانتي دي سوى على لوري عرورت يسيا حقوق ضد بيلا يا بحنا عرورت حق إليهم وأسقى أولها ولا جم مرمان إن مش لغو صوت ترى مركا دينيا نوعين لا فيريا علوم الله لا تشتا أحكام توحيابها كذا لنا قلبك صدني تدوات faqradiisa koowaad iyo labaad labadan u dan leeyahay waxay leedahay saraakiishu waxay gali karaan guriyaha waaran la'aan way baari karaan waa khaasa gudigi marka waxay dhahayn ma taqaana waxbaan ku kordhinay dhahayn waxay dhahayn waxaan ku kordhinay marka ay rabitaankooda gaaraan bay waaran dooranay war rabitaanka waa la gaaray waaran yaa loo doonanay
markii rabitaankii la gaaro gurigii la baaray kadib waarana la doorana walba hadhihine sida ay u qorneyd xitaa axsan isagadaayo 48 saac gudahood hay'adaha garsoorka lagu wargelinayaa ku qorneyd inkastoo ay qodobkii horeba aan ka doodnay arintaas waa muhiim inuu muwaadinka xaq u helo waana xaq dastuur ee gurigiisa inaan la iska baarin waaran la'aan Faisal Cabdi Farax Rais TV Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si kulul uga hadlay Abdi Xumad ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gudoomiye madala ayaa xarunta degmada Shib iskuulan lagu hormarinayaa amniga kula yeeshay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir bismillaah alhamdulillaah wa salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam baad gudoomiye ku xagaanka gola amniga iyo siyaasada ismaa xiriirka degmooyinka gudoomiyasha degmooyinka gudoomiyasha waaxaha iyo laamaha iyo taliyaha qaybta afayanka kulli waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaa la iska rabaa mar haddaad mas-uuliyad qaaday mas-uuliyaddu weynin ma laha yaraana ma laha mas-uuliyaddu waa mas-uuliyaddu haddii aad guriga aad hooyada ka tahay aad mas-uul ka tahay guriga aad aabbaha ka tahay haddaad mas-uul ka tahay haddii lagaaga dhigay 10 guri oo isku dhagan ama 20 guri ama 100 guri haddii adiga aad mas-uul ka tahay cidii wax laga weydiinayo aad tahay soo adiga mas-uul ka maydo mas-uuliyad weyn kugu dhici mayso mas-uuliyadana culayskeeda waxay u baahan tahay in la fahmo waxaan ugu soo laablaabtay magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya waxay leedahay taariikh soo jireen ayay leedahay قبل الميلاد نبي الله عيسى انتو سنة هذا تاريخ ده الميلاد ده قال لبدا كوني الله واتي سنة هذا عن ترين اينا كهر اي جري جرتا مقدش مراحل كل الدوان اي سوا مرتاي او ده بيلاتك او مدحكي هاي بقر اي لا ده هاي امير اي لا ده هاي اي سوا مرتاي استعمار او هستو استعمار لغا حرايي دولة اي كدلاتي مراحل كل الدوان اي سوا مرتاي intaas badad ayaa ku noola qol kastana markaas la joogay ayaa mas'uuliyadii saareed caasimada Soomaaliya haday caasimada Soomaaliya amnigeedu uu sugayay nabadgelyo tahay Soomaaliya waa nabad haday caasimada Soomaaliya aan nabad ka jirina Soomaaliya nabad ma soo sidaas ma hadda waxa waaye adduunka waxaan ku jirnaa listiga cagaaran aan ku jirnaa ama bal ama xayad balaag listiga aan ku jirnaa maxaan ugu jirnaa Soomaaliya nabad ma aha lee gobollo badan ee Soomaaliyaana nabad ah laakiin lama fiirinayo waxa la fiirinaya caasimada Soomaaliya caasimada Soomaaliya maalin kasta dhacdo xanuun badan ka dhacayso gabar Soomaaliyeed la dilaya wiil Soomaaliyeed la dilaya hooyo Soomaaliyeed la dilaya abba Soomaaliyeed la dilaya sabab loo dilana lama yaqaano sabab aakhirka markii la gaaro waxa la yiri qofka wuxuu dilaya qofna waa la dilaya waydan muuida tusuilad bi ay dambin qutilad maxaa loo dilay waxa suuragal ah kuwa wax dilaya hadii la waydo la warkaalay hebel maxaad u dish inuu san aqoon ki wax la dilana inuu san aqoon wixii loo dilay hadii la waydiyo marxaladdaasan ku jirnaa macayaanaan nahay madugaagaan nahay majuhulaan nahay maxaan nooga la tashanaa oo nahay waa inaan isweydiinaa haddii aanan gara karin dhiiggan muslimka ah ee ilaahay xaaraantinimeeyey ee ilaahay sharafta u yeelay oo ilaahay yiri walaqad karamna bani aadama bani aadamka waa karaameynow ilaahay yiri markaasaan maalin kastaan waxaan ku luuqanaynaa dhig habeenadu arkayseen war dhiglay ninto reywad intay imiday ayuu sida xoolihi ayuu qof binaadamo biraynaya markaas waddana leeyahay allahu akbar ayuu leeyahay allahu akbar taa ma yaqaanba allahu akbar taa uu sheegay allah is weyn uu tilmaamayo ayaa xaaraantinimeeya dhiigga muslimka waa xaaraan uu arintii iidaad markaa caadeey dhaqan inta noo noqotay ayaa maalin kasto waa la dilaa
ولا دوغا ولا دميا ولا نسا سوساس ما دلو دوغا دميا نسانا عقل ما وين اسويدينا دقمة شنقاني هدي وحكا دعان هدي يقف كستبا ويرادا هبلا ماشي سلوك دلانك ها ها هبلا لدل هاي والله قاد تلقي والله دو هي هبلا قولي هبلا والله نسي هدو اسكي يرادو معناها اني مسؤول كم هو ما ادري انسان هو قبل كبنادر مروى قبل كبنادر مروى مقدشة وعاصمة الصومالية وروى حمر او مقع ايولية وحا صوم مقع يا محيوق بحان ما اسوي ديننا وحال اسكر ربع وان مانت ان كويرني قدوميها دقمده وحو قدومي كويهي اذكو قدومي اذن كويه هداد اذكو شغا قرحون قبتين قدومي هو قرحية هداد شغا قرحون قبتين قدومي هو حوية عيدان مهور لعكو صبيري دقال كاسعونا يما قلد الله سعانو دي حرون تو قبل كسول عيدان مقر مدوها حقا قدقان كاكناتر سنبودلان بلسو ابابولان قاب بلاد ايا قاري مقال الله سعانو دي حرون تو قبل كسول عبدالرشيد سنديري ايا لديارة iyadoo labadii maalin ee la soo dhaafay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aanan waxba dagaal ka dhicin ayaa xilligan waxa ay magaalada u muuqataa mid degan iyadoona dagaalka uu si iskiisa u istaagay ciidamada gurmada oo xoogan ayaa ciidamada SSC garab ku siinaya la dagaalanka ciidamada Soomaaliland kuwaas oo ka soo gaaray dhanka Puntland ciidamadan oo wata gaadi dagaal iyo hub aad u fara badan ayaa xalay waxa ay ka soo baxeen magaalada Qardho si ay ugu qayb noqdaan xurreynta gobolka Sool oo wax ka badan bil ku dagaalamay ciidamada SSC iyo ciidanka Soomaaliland saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada SSC ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay sii wadayaan maadaama lagu soo duulay dhulkooda isla markaana ciidamada Soomaaliland ay iska caabinayaan Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay odayaal laqan ay u dirtay isla markaana arinta Laascaano iyo Soomaaliland si hoos loo xalinayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu garaadaday simada dhaqanka ee reer Laascaanood waxa uu ka codsaday in colaadda la joojiyo isla markaana hadalada dhibaatooyinka horseedi kara laga digtoonaado siyaasiyiinta xisbiyada kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay dadka Laascaanood ugu baaqeen in dagaalka la joojiyo isla markaana loo baahan yahay in laga wada hadlo colaadii halkaas ka dhacday ciidamada SSC ayaa waxa ay dagaal xoogan ugu hortageen ciidamada Soomaaliland iyadoona Mahad Cabaashe oo ah sargaal ciidamada Soomaaliland ka tirsan isla markaana ka soo jeeda Laascaanood uu dhawaan si dirqi ugu baxsaday ciidamada SSC iyaga oo halka u deganaana ka soo kaxeystay gaadiid iyo hub aad u farabadan ciidamada SSC waxa ay gurmadyo kala duwan ay ka helayaan qayb ka mid ah dowlad goboleedyada iyadoona ugu horeeyso Puntland oo sheegtay in dadka reer Laascaanood xasuuq baan loo geystay muddo bil wax ka badan halkaas lagu gumaadiyay garaadiyada ee simada dhaqanka ee reer Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka dhankooda aysan joojin doonin ilaa ay ciidamadan ay iska xoreeyaan ayna aaminsan yihiin fikirka Soomaaliweyn Soomaaliland aysan qayb ka ahayn ay hadalkeeda si raaciyeen garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo simada dhaqanka iyo wax garad ka soo jeeda reer Laascaanood ayaa waxa ay talo isugu yimaadeen qayb ka mid magaalada Laascaanood iyagoona sheegay in dadka reer Laascaanood ay dhibaato badan soo gaartay gudoomiyaha Laascaanood oo dhawaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ka badan 80,000 oo ruux ee magaalada isaga barakacay iyagoona kala gaaray Itoobiya iyo Puntland wuxuuna sheegay in dadkaas xilligan gaaji abaar ee ku heeso qayb ka mid ah Puntland iyo Itoobiya sidoo kale wuxuu sheegay in magaalada aysan lahayn wax leer ah oo xaruntii korontada ee madfac ee la dhacay ciidamada Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo iyadoona dhimashada iyo dhaawaca uu ku sheegay wax ka badan 200 halka dhaawacana uu gaarayo 800 oo ruux labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC ayaana wax jawaab u haynin hadii wax laga weydiiyo sababta dadkan 200 ka badan ay u dhinteen iyo dadkan dhaawacyada soo gaaray oo tiradooda gudoomiyaha uu ku sheegay 800 mas'uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciid ayaa ku soo dhaweeyay ciidamadan soo gaaray magaalada Laascaanood ee dhanka Puntland ka soo boqolay iyona taageero u fidi doonaa ciidamada SSC ee dagaalka kula jira Soomaaliland waxayna sheegeen in tagi doonaan furmaha dagaalku uu ka socdo xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saaki degan balse markasta dagaal laga filan karo labada dhinac maadaama dowladka magaalada isku hor fadhiyaan maamulka Soomaaliland oo sheegay inay Puntland ku soo duushay deegaanada maamulkaasi Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood uu yahay dagaal sokeeye mar kale Cumar Taatiko ayaa eegaya xisbiga wadani waxa uu si adag u ambaareynayaa
دولان كفرجلين تاه امام الغوبالات كصومالي بوتلان كصوغا طي كودها صومالي لان مشرع حزبك معارض كودني مدني عبد الرحمن عره او مانتا ورباهنتا كلها اللي مقالة هرقيسا ايا سيادك اوقها اللي حالة دلاسة عانود ازاقو تاقر اموتي حكومة دا موسى بيحي عره ايا موسى بيحي كو تاقيري ان حكومة دو اي كهرتكتا دولان او شيغي ان سومالي لان اي كو سوقادي بنتلان ازاقو سيادك او عمباري اي بيقا ودني وحا او سيادك او عمبارينا يا دولان كفرقلينتا اي امام القولات كسوماليات بنتلان كو سوقادي قدها سومالي لان ايو يري مستر عرو وحو انتا سيراعي حسبيق ودني وحو او بغادين ايا اذا ماذا قران كالسومالي لان اني اسك الدفاعان دولان كاسي قرد الرضا اه مشارع حسبيق ودني او هذا الكيساسي وتا ايا حزي ان اعلا اقبالي كرين دقالك اي براكع ولي كسعدا مغالد لاسعانود اي حارون تقبل كسول دقالك براكع اي ديقا سوكي اي كدادان اي مغالد لاسعانود ما اها وحل اقبالي كرو وانا حالان مرغو تيرا يور كتالا له ايو yiri sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in waxa ka socda laascaanood uu yahay dagaal sokeeyo oo la dhaxdhigay umad mid ah si loo kala dhantaalo ugu dambeyn cirra ayaa shaaciyay in laascaanood ay ula mid tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliland la markaana ay ka danqanayaan dhibaatooyinka ka taagan magaaladaasi waxaan u arkaa dagaal sokeeyo oo aan laba dhinac ahayn oo la dhaxdhigay umad mid ah oo aan meel kale tagin laascaanood waxay noola mid tahay Boorama Hargeysa Barbara Burca iyo Ciiragaab ayuu markale yiri musharax xisbiga wadani hadalkaan ayaa ku soo aadaya iyadoo horay xukuumadda Soomaaliland u shaacisay in dagaalka ka socda laascaanood ay iska kaashanayaan ciidamada Puntland xisay iyo kuwa nabadiid ah walow ay eedayntaasi iska fogeeyeen wax garadka deegaanka SSC hagaag daawadayaal warkii habeenood kala socoteen telefishinka rais waa naga inta aniga xilkas ayaan la socodsiinayay inta kankiis xog kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo wa salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh